مدد الليسنكو ده ما أنتم مدد هذا ده ما تو أيوب بمشي كبح يعني حسبي هذاني طبعا حسبي هذا ماشي كم بحانة أم بحس في المود دون بيسيح حس سلمك الدورة شغل قلوا أم بابا شو توسى ماشي كم بحانة ويبابا عن هذا واحد لنا عيجة تاجن قريقان خضر محمد أحمد أو أهل تليها شرعي قلها وكيل هذا كان مدها لوادي قريقان حيرك وحك بدل ك سارك دور شوينك imaanta ay golowsada duduubka ku ansixiyeen ee ka shaqeynayay gariiqan khadar iyo gariiqan guuleed dalfac ayaa wax ka bedelka ee xirarka doorashooyinka imaanta golowsada duduubka ku ansixiyeen ka shaqeynayay sidoo kale waafajinta xirarka doorashooyinka iyo tabashadii xildhibaanada awdal ayayduna sidoo kale waafajiyeen xirarka doorashooyinka iyo ay khilaafkaasi ayagana wax laga qabto gariiqan khadar soo dhawow bal ugu horeyn wax dadka uga warbixisa xeerarkana muddo wadeen tacabka galiseen maanta golowsada duduubka ansixiyeen meesha ka bilowdeen halka istaajiseen waxyaaba ugu muhiimsan ee biyo kama dhibcaanka ee wax ka qabteen soo dhaw ee bismillaah raxmaan raxiim assalaamu calaykum een wad maasantahay walaal een adiga tv ka wada salaamaya runtii anagu farsamay qaanoon baan aniga iyo walaalkay guuleed difaac oo isagu xeerka gariiqaanka labaad igu heelinayaa een runtii anaga sharaf feyno ahayd in shaqada qaran loo diro ee muhiimka ah ee wax ka bedelka iyo yacnihi kaabista ahaa labada xeerba oo laba xeero siyaasi ah oo yacnihi lagu maamulo hanaanka siyaasiga dalkeena oo mid ka mid ahaa xeer 91 xeerka doorashooyinka gudiga codbixiyaasha iyo xeerka kale xeer 14 labadaba runtii muddo dheer baynu gelinay sidii golaha laga akhriyay oo xildhibaanada ayaa faahfaahiyay waxaanu ka shaqeynaynay muddo 3 usbuuc ah runtii waxaan ahayd runtii shaqo adag iyo runtii aan tacab badan gelinay alxamdulillaah runtii tacabku noo soo dhamaaday dhamaantana waxaad arkaysaa walaal in golihii wakiilada uu ansixiyay dabcan xeerarkaas waxay mari doonaan jirajirooyinka caadiga ah ee xeerarku maraan waa in guurtidii madaxweynaha ay maraan dabcan sidaad arkaysana waxay ahaayeen xeerar aad bulshadu ay u sugeysay oo aad runtii ay bulshadu la socotay anaguna ka gariiqaan ahaan iyo guddideeduba oo runtii xildhibaano mas-uuliyiin ay nagala shaqeynayeen si deggan oo runtii xilkasnimo leh qaranimo leh wadaniyadeed ayaan dhammaantay uga shaqeynay tani waa ta keentay markaas in maanta aanu soo saaran maanta runtii golayaashu gaar ahaan golaha wakiiladu uu labadii nuqulba oo cod yacnihii uu ku ansixiyo waliba cod aad u sarreeyo labadaba dhowr iyo lixdan saddex iyo lixdan ayaa labadaba ayaa runtii ay ku ansixeen runtii way soo baxaan mar walba in xeerarka baahiyaad yimaadaan iyo caqabado sababta wax xeerarku marka laga hadlayo waa qaar la falgala runtii laguna jaangooyo baahiyaha bulshada hadba taagan si looga baxo caqabadaha marka bulshada haysta xeerarka waa qaar looga dan leeyahay in mar walba wax ka bedeli kaabis lagu sameeyo oo markii baahi dhab timaado markaasi loo qabo marka baahidaas un baana keentay runtii iyo hanaanka siyaasiga ah ee runtii muddada dheer soo taagnay muranadaasa keenay markii dambena heshiis yacnihii qaranimo laga gaadhay marka waxaanu ku dhex shaqeynaynay markaasi anagu heshiiskii runtii golahana qaraarkii dee laga ansixiyay wayn wada ogeyn kaana marka inaasan kusoo urunaya walaal masalan komishinka oo kale inta badan khilaafyo badan ma ka yimaada xeerarkii komishinka doorashooyinka iyo sida ay go'aan qaadashadooda ayaa ka shaqeyseen sida agaasimihii madaxtooyada laga soo magacaabi karo jiray oo kale aad tidhaahdeen si madax bannaan baa loogu tartamaya bal ka waran arrintaa maxay ku salaysay wallaahi niyow horta iminka xeer golahu aqbalay ansixiyey bay ayay noqotay markii hore xeerka runtii marka laga hadlayo horta waxaanu iska ilaalinay meel kasta oo runtii ay caqabadi ka iman karto dhinaca xeerka ah oo muran siyaasiya keeni karta sida dhismayaasha guddiyada doorashooyinka oo kale runtii taasoo runtii dad badan oo dee yacnihii aanu la kulanay ay daneynayeen haddana maadaamay keeni karto kala yacnihii aragtiyoona xagga siyaasadda ah oonu iska ilaalinay meelo waxaa jiray laakiin dhowr ah oo yacnihii komishinka doorashooyinka qodobka xeerka lagu daray oo iyaga khusayay baa jira sida arrintaad sheegayso kale ka mid bay ahayd qaabka go'aanadu gaadhayaan iyo mataqaanaayay iyaduna ka mid bay ahayd iyada qudhiyada xeerku imika wuu xusayaa dabcan dee xeer dhaqangal oo dhammaystirmana maahe weli waa waxa weeyaan waa qabyo xeerku wuxuu u baahan yahay inuu dhammaystirto broseskii kale oo guurtadii madaxweynahaba u maro waxaa kaloo iyaduna jirtay runtii saad sheegtay agaasimaa jiray markaasi kii ugu dambeeyey dabcan saan ka warqabo madaxweynaha soo magacaabay halkan iyadana tabashooyin badan baa ka jiray
وأنا أرى أنني أنا أرى أنني أنا أرى أنني أنا أرى أنني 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 أرى markii dambana goluhu go'aan gole ee ku sharciyeeyay in wada ogeyn qodobada xambaarsanaa in muddo korin loo sameeyo xisbiyada een iyo urradaba oo dabcan urrada ugu dhawdana 6 bilood bi xeerkii hore sheegay ee de xisbiyadana 10 sano siiyay een soo shuutan loo diray horta ugu muhiimsanayd ee yacni saldhiga waa hayd xeerar kuna taasahay meelo yar oo kale xeerar ku ceeba ku lahayeen oo la saxayna way jiraan sida gudidu ay kamid tahay kala gudida commissionka iyo hanaanka codkoodeeyo siiba xeer fowdina kale isagana oo wax ka bedel balaaran waxa dimuqraadiyada iyo wax walaalashaha xisbiga lagu xoojinaya iyada lagu sameeyay een qodobadii si la xadba xeerka la kordhiyay xeer fowdin een oo sidii imika gudidu bay sheegaysay ee da waxa la soo kordhiyay dhowr iyo 20 qodob cusub dhowr iyo 20 kale la xubka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyay iyadoo la xagga tayada laga eegay nuxur ahaan xeerka waxa lagu dhex shaqeynayay oo mabdi nuxurkii hore ee qodobada xeerku ay xambaarsanaayeen een marka deegto arintan ee xisbiyada iyo 10 sano horta xisbiyadu 10 sano bay ahaan doonaan oo yacni halka maanu dhaqaajin saana khilaaf u keenin laakiin maadaama qoraalka goluhu ahaa in dimidadii xisbiyada la kordhiyo oo qoraalka golaha ayaa runtii sharci isagu ahaa waxay noqotay markaasi sidee la isku waafajinaya een dabcan xisbiyada waxa laga dhigay horta inay 10 sano ku galaan laba kaltan doorasho oo madaxtooyeena ku galaan ayaa imika xeer ka qabiyay qoraalkii uu tilmaamaya een sida oo kale hadii ay isku soo beegmaan doorashada ururada iyo xisbiyadu wax 10 ka baran weey si tiimi ko kale wax soo beegmay muddadii doorashadii xisbiyada iyo ma taqaanayay liisankii xisbiyada markaas oo kale waxay noqon sidoo imika qabiyay qoraalkan xeer kale uu tilmaamayo inagoo duruufta dhawayd dhacday ka faa'iideysanayna hadii doorasho kale iyo doorashadii xisbiyada ruska soo beegmaan oo doorashadaasi dabcan runtii ay ka haa ay ka soo ay doorashada ururada xisbiyada ma hadda kale ay soo horeyso waxa mudnaanta yahay doorashada soo horeysa ay yelnaa CT dhawayd kale ayuu ka baranay ee inagu keentay muranka siyaasiga een iyadoo xigiin la siinay muddada liiska ka hadhay sababta waxaan ogsoonahay marka xeer laga hadlayo dhaqan ahaan muddada liisanku damaanintu muddadaasi dhamaato ayuu meesha ka baxayaan xisbiyadani dabcan xisbiyaduna meesha kama baxaane amba xisbin ma wadoon bi sii xijisan marka doorashada la galo ambaba si toos ah meesha uga baxaano way baabaan een iyadoo marka mabaadida laga duulayo een dabcan ayaa sidoo kale waxa ku jira xeer hadda waxa ku jira xeer xilliga kala guurka because of iminka kala guur ayay xilligani ay noqonaysaa oo waxa laga guurayaa runtii nidaamkan waxa laga guurayaa dabcan in hore soo jireenka ah ee ahayd inaanay xisbiyadu aan loo eegi jirin laba kaltan ku galaan doorashada haddii isku iyo xaaladahan kale lagu soo baxay runtii xeer ku xalinaya haddii isku beegmaan ama isku soo dhawaadaan kala si laga yeelayo iyo sidoo kale doorashadan tooska ay ururada xisbiyada tani waxa keentay kala guur oo golihii deegaanka ay ku sidkanaan jireen ururadu ayaa laga guurayaa marka qodobka kala guur ay isaguna ku jira oo dabcan tilmaamaya in habkan labada kaltan haddii xisbiyada midda u hadhsan tahay oo kale oo hal kaltan intuu galay halkalana u hadhsan yahay oo kadibna ay dhacdo in doorashadii madaxtooyada dib loo dhigo iyadoo duruufida suurka iyo xeerarku sheegay inay timaadeen in isagana si automatic ah uu ula kordhiyo kuwan iminkana waxaa lagu dhaqi doonaa un sidaas ah sidaas unbaa lagu dhaqi doonaa ah maadaama uu markii horeba go'aan gole uu yaalay oo ah in midda kordhin la sameeyo markaas si automatic ay ula kordhiyaan oo iminka kale hadii la yiraahdo seekoon u dhacsa kuwan imdadii madaxweynaha loo kordhiyay unbay la kordhiyaan iyaguna saasaa lagu dhaqmi doonaa ururaduna kumeel gaar bay ahaanayaan ilaa inta marta qaanaaya doorashada la qabanayo ah markaas saasay walaal noqonaysaa kulli waana qabyadeeyay prosesskiisu u dhamaysan doonaa
aad baad u mahadsantahay faahfaahinta oo dheer waqtigan soo koobaya bal kelmadda ugu dambeysa xildhibaanada gobolka awdo laga soo doortay qaar kood tabashay muujinayeen tabashada gariiqaanada ka war ka tala bixiyay ayaa ka mid ahaydeen golahaana saaka lagu soo afjaray khilaafkoodi bal arinta sidee wajahdeen een dhowrta warno tabashadaas way jirtay oo kulli bulshada way seen ka wada qab ka wada war qabno maan loo idin xilbanaadu way hadleen walaaladeen een arintii runtii saaka go'aan ka soo baxay ayaa runtii ka soo baxay oo dabcan de sidii la akhriyay afar qodob ka koobnaa dastuurka dib eegis lagu sameeyo yacnihii hadhow toolayn dib eegis lagu sameeyo hanaanka dastuurka loo furo la waafajiyo haday suuragal noqoto de dabcan 462 baa sheegay hanaanka dastuurka loo furayo in hanaanka loo maro taas waa mid ka mid ahayd xagga mataqaan saamiga kuraasta oo kale xukuumadda oo kale iyo garsoorkuna iyaduna ka mid bay ahayd oo aqaladan runtii kale xeerdishintu dabcan dastuurka ku xidhan yihiin iyagu sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyagana iyo xagga qoontada miisaaniyaduna ka mid bay ahayd marka dabcan sidaa dee qaraar golaha ku soo baxay ayaa iyagana tabashadoodii golaha u xalliyey waan arrin runtii qaran oo runtii go'aan gole ayuu noqonayaa oo dee arrin qaran oo runtii hadhow toole marka la gaadho ay tahay in runtii la fuliyo ayay noqon doontaa insha Allah biidnillaah. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121